هيئة هرمو سلامة فونديشن أيا قارسيسة دقل الدوان أوكا كوبان راشن السوقي جرى بر بريز سكر سليد تمر اسبيتال كدمرك أي دكتور حبيب مناسبات كوبان أولوغ قدونسية داق دانة مامولك اسبيتال كأيا لغو قبطي حرمت اسبيتال كدمر أي دكتور حبيب وغورنتي وحا مناسبة دكا لقدومية هرموز سلامة فونديشن عبدالله النور عثمان كاسي او فافاهين كبه دايق دا اي غارسيان اسبيتال كدمير كدكتور حبيب اساق او تلمام دايق دان اي قيب كتهي برامي كتاكولانت اي افورينتا داتك دانتير اي اولي باكو اقباهيها غاركا قبا مانتا هرونتي وحي نوتا هاي فورس انهان جوغنو اسبيتال كا دكتور حبيب dadka ka haga maskaxda ka xanuunsanaya ee ku yaala degmada kaxda ee anaga soo gaarsiinay ee gargaar kamid ah barnaamijkii aan wadnay bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalmahan socday anagu tala galnay in badan oo kamid ah bulshadeena ee isbitaalkan oo runtii haya shaqadiyad muhiim ah dadkaysan ee dadkan Soomaaliyeed ee maskaxda ka xanuunsan ee halkan lagu daweynayo oo lagu xanaaneynayo oo isugu jira rag iyo dumar runtii waxa weeye waa masuuliyad awadareed oo uu istaagay Dr. Habeeb waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa ta'ala ajir iyo xasanad Allah ka siiyo miisaankiisa xasanadka Allah ugu daro mid kale maskaxdoodii iyo garashadoodii iyo mataqaana caafimaadkoodii oo taama maskaxda laga xanuunsado waxyaabaha ugu dhibka badan la waayay ugu adag laakiin wax kasta wax qofka xawdo baahan yahay in lagu samro oo Allah subhanahu wa ta'ala lagu samro wax kasta caafimaad iyo xanuun iyo xoog iyo xoolo intaba gacanta Ilaahay ku jiraan Cabdiraxmaan Cali Cawaalid Dr. Habeeb madaxa isbitaalka oo deeqda gudoomay ayaa uga mahadceliyay hay'adda Hormuz Salaama Foundation caawinaada ay soo gaarsiiyeen isaga oo tilmaamay in mar walba sidaan oo kale ay caawin uga helaan marka la gaaro bisha Ramadaan ee barakeysan haqiiqii marka la hadlayo Hormuz iyo Salaam Foundation isbitaalkan waxa ka muuqanayay macaluul marka la yahay nafaqo darro runtii sababtoo ah waxay noo keenaan nafaqo dheelitiran oo uu ku jiro karbohaydraytkii saliidii ku jirto ay ku jirto borotiinkii uu ku jiro timirtii waa arkaysaan bariiskii waa arkaysaan burkii waa arkaysaan saliidiina waa arkaysaan alxamdulilaah ilaahay baan ku mahadinaynaa iyagana waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin جزاكم الله خير الجزاء maamulaha hormuud kilometer 4 abdi cali oo gabagabada munaasabada deeqda wareejinta ka hadlay ayaa tabaxay in dr habeeb oo buuxay kaale mugle oo looga baahnaa waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dr habeeb iyo dadaalkiisa runtii wuxuu buuxshay kaalin mugle oo runtii matalaad umada soomaaliyeed ee runtii gaarsiisan ayuu dr habeeb ayuu buuxiyay kaalinkaas marka ay soo idlaato wareejinta deeqda ayaa gudoomiyaha hay'adda Hormuz Salaama Foundation iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay xariga ka jiraan dhisme cusub oo ay dhistay hay'adda Hormuz Salaama Foundation oo hore uga codsaday maamulaha xarunta dhimirka Dr. Habeeb taasoo ka saacida doonta xiriiriga badnaa ee bukaanada ay ku qabeen Muuse Maxamuud Jiiso Star TV xafiiska magaalada Muqdisho